ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen rooble oo ku sugan magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayaa waxa uu halkaasi ka wadaa kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo mas-uuliyiinta galmudug odayaasha dhaqanka iyo shacabka magaaladaasi kulamadaasi ayaa inta badan waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka golaha shacabka iyo amniga deegaanada galmudug ra'iisul wasaare rooble ayaa magaalada dhuusamareeb waxa uu kulamo kula qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka galmudug oo uu kala hadlay xoojinta kaalintooda nabadgelyada dib u heshiisiinta iyo doorashada golaha shacabka ee la filayo inay ka dhacdo deegaanada galmudug ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay magaalada kulamo la qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal heer dowlad goboleed iyo guddiga amniga doorashooyinka isaga oona kala hadlay dardargelinta doorashooyinka iyo amnigeeda dhowaan ayaa waxaa la filayaa in ra'iisul wasaaraha soomaaliya iyo madaxweynaha galmudug ay kulamo la qaataan saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa amisom iyaga oona kala hadli doona amniga deegaanada galmudug iyo la dagaalanka al-shabaab waxaana sidoo kale inta uu ra'iisul wasaare rooble ku sugan yahay magaalada dhuusamareeb halkaasi uu ka sii wadi doonaa kulamada uu la yeelanayo mas-uuliyiinta iyo shacabka magaalada dhuusamareeb isagoona intaasi kadib lagu wado inuu sii gudbo magaalada gaalkacyo oo ka mid a goobaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee deegaanada galmudug maryan cali nuur maariza cba tv muqdisho hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga somalilan haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.